waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka ee soonka bisha Ramadaan. Maanta waxaanu soonkeena amba halqadan ku soo qaadanaynaa dadka macaanka qaba cuntooyinka u wanaagsan ee ay qaadan karayaan, amba khudaarta ay qaadanayaan, caanaha nooc ay qaadanayaan. Waxa maxay heday ay dadkeena macaanka qaba qaadanayaan luxoox, amba samaysanayaan luxoox laga sameeyay luxoox, amba heed laga sameeyay luxoox lagu daray beed, amba ukun laguna daray koob caana haafkii. Waxa uu qofkeenu samaysanayaa oo qaab suuga ah u samaysanayaa si uu luxooxda heedda ugu cuno misirkii, beeniskii, fuulkii iyo digirtii. Iyaga waxa uu samaysanayaa qaab sida suugada oo kale si uu ugu cuno luxooxdii heedda laga sameeyey ee uu ku daray beedka iyo haafka caanaha ah. Waxa uu qofkeena macaanka qaba qaadanayaa cuntooyin ee hilibkii oo dhan uu qaadanayaa, sida kii adhiga, kii lo'da, kii geela, kalluunkii, digaagii. Waxa uu si laakiin ka taxadirayaa hilibkeena adhiga, kiisa baruurta leh. Maraqa oo dhan uu cabbi karayaa, laakiin waxa uu iska reebayaa maraqa intiisa subaga leh. Waxa uu qofkeenu khudaar qaadan karaa macaan kale, amba dadkeena macaan kale waxay khudaar u qaadan karayaan kaabashkii, kaarootkii, barbaroonigii, baamiyihii iyo saladkii. Waxaa jira khudaar kale oo iyaga looga ogol yahay qayb looga ogol yahay amba haaf looga ogol yahay. Kaarootku kale waxaa looga ogol yahay in farleeg, liin macaantii jeex baa looga ogol yahay, tufaaxii jeex baa looga ogol yahay, babaygii iyagana isagana jeex baa looga ogol yahay. Caanaha oo kale, kuwa riyaha hal mar buu iska karinayaa, kuwa lo'da ugu yaraan laba jeer buu iska karinayaa si uu low fat uga dhigo, kuwa geela habeenkii markuu suxuranayo qofkeena macaanka qabaa waa uu iska ilaalinayaa, maadaama oo ay kaadi badan ku sababi karayaan. Kaadida badan ee uu ku sababaya amba uu qofku u kacayaana ay kicin karto maxay heday sonkortiisii. Waxa kale uu qaadan karayaa maxayda qofka macaanka qabaa caana maraaciga nooca loo yaqaano low fatka oo uu isticmaali karayaa. Waxaa intaa ku daraynaa in dadkeena macaanka qaba iyaga oo caafimaadku aada u ilaaliyey loogu talagalay briis dadka macaanka qaba u gaara. Briiska dadka macaanka qaba u gaarka ah ayay isticmaalayaan oo aynu ku daraynaa intii hore ee aynu siinay dadkeena. Waxaynu maanta halka kusoo koobaynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa inagoo si guud usoo koobaynaa dadkeena macaanka qaba, maadooyinka ay qaadanayaan iyo khudaarta ay qaadanayaan. intaas kusoo koobaynaa maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.